كوفيل ايران كو وطن وخي سوماليي اي اهايان خوغا انجليز انا مدخي و اهايان لكن ايدان وخي اهايان بروتال او وحوشا او قبائل كمركي مد مد دحو اما جيل اي كسو قادان وخا سوق جيرين ولا لين جيرين ددك ريبوردودي وابا هايا وانا هايو ددك انتي عونين انتي حسوقين يعني لبز الا كون سغال بوغ لبي تون الا كون سغال بوغ شاني تومان و دمان دونا اسغا سدخدا سنه امدي و عونايين كوفيل او جيت ايان دوني ذا تشوغين أبيك أجدك لقوق وذي جميع لانه جهنم لقيه وذاخر جهنم نمنك جنوك عي وربي جرين شلعين كواس النار تجوغي ومركات جنان نبي قد سيدو بحيكو جربي مري جوابته كوفيل وحوها نين كابتن او كون سغال بغول ايه لبي طبنكي ايه انجليز كوحو اساسي مر لسكو نحواشي oo qabiiladii intay u hubeyeen ingiriiska ayaa wuxuu ka kacay wuxuu ka kacay dhulka baadiyaha siyaasad waxay bilaabeen oo Winston Churchill oo ogolaaday la oran jiray siyaasadii coastiga oo ah anaga ingiriisadaan lahay ay leeyihiin aan isugu tagno gumeysiga ingiriiska xeebaha berbera iyo bulhaar iseel bas aan joogno iyo magaalo yar oo dhan aan ku aadan las qoray inay ku aadan karen la oran jiray waagaas hadda ma jirto ma leena ma arka hadda karen allah xeeb yar ay ahayd waagaas ayadana boqol sano kor marka intaas aan joogno aan ka soo kacno baadiyaha laga kacay laakiin baadiyaha markay ka soo kacayaan boohol iyo meel walba iyo burco iyo meel walba ay joogan dhulkaas dadkii hubsiyeen ee dhahayska dhacshas Daraawish Isiid Maxamed Cabdul Xasan dadkii hubka ayaga isku cunay marka meeshii Daraawish saga dhicin lahayd waa la isku dhaxwaash in la isuunay noqoto dagaal mandhi arra dhacay iyo abaar iyo dhibaato marka waxaa la sameeyay ciidan la yiraahdo Somaliland Camel Corps oo ingiriisku sameeyay 1912 waxa madax looga dhigay Kofil maxay yihiin waa boolis camal qabaail kaani kala xalliyaan wixii wax dhaco ee geel u kala qaadaan geela la soo dhacay burca saldhigu ah wixii maqlaayaan buuhola lagu dhacay waa u arrayaan xagga lagu dhacay waa u arrayaan nugeela lagu dhacay waa u arrayaan garow agteeda saasay ku socdaan marka dhulkaana dibka u badan ka taageen bariga Soomaaliland British Somaliland dhulka ahaa marka Kofil ayaa wuxuu ayagoo burca fadhiya wixii maqleen Daraawish meel meeshaan soo gasho geeli dhacday qabaail ka dhacday eriyadii maageen ma uga Daraawishtaanu inay xoog baladan yihiin oo ay qabaailka eriyan jireen kamid ahayn Kofil iyo ciidanku watana waxay Soomaaliya ay ahaayeen xoogaa Ingiriisana madax ay u ahaayeen laakiin ciidan waxay ahaayeen brutal oo wuxuusha oo qabaailka markay mid mid dhaco ama geel ay ka soo qaadaan waxa suuq jireen waa la jireen dadka riboradooda waa baa hayaa waa ahaayo dadka intay cuneen intay xasuuqeen yani labadaas ilaa 1912 ilaa 1915 oo dhiman doona asaga saddexdaas sano umadii waa cunayeen because ingiriisku de siyaasaduba ku dhaqmaa waxay ahayd meel walba waxa la yiraahdo capital punishment oo ah haddii aniga adiga ay disho qabaailkaaga dhan cunaa geeloodana waa qaadanaa si aad kuwa kale kugu waana qaataan oo is waxba u sameeyaan marka saasi sameeyaan jifooyin dhan ay ba xasuuqeen oo dhameeyaan oo ilaa maantadan dadkoodi dhamaaday oo Kofil iyo masuul ka yihiin marka Daraawishta aan soo gashay la yiri kaalahay wax ka qabo waa ku cararay burco inta ciidan rukubley la oran jiray geeli wadan jireen markuu ku cararay oo ay eriyadeen Daraawishtana wax cararay isaga dhigan taatiko meel ay u galeen duurka iyo hoodka iyo buuraha loo galay soo gal markuu maagay meel la yiraahdo Dulmadooba dagaal ka dhacay waa dagaalka gabaydi gabay aanka uu sayid ku tiriyay Dulmadooba korkas ku taala burca geeskeedaas waa ku dhuftaan marka xabada la isku bilaabo la iscunay dewaatay Kofi meesha lagu cunay oo lagu dilay ciidankii Daraawisha ka awood badan oo ku xubnaa guulaha furimaha dagaal ee Daraawish gashay ku dhufo ka dhaqo dagaalkeeda ah laakiin markay isqabsadeen meelaha guulaha ugu weyn sayidka Daraawish ka keenayna ee Dulmadooba marka gabayga tiriyay taariikhyada Ingiriiska aad ay gabaygaas u duraan oo waxa dhahan gabay wuxuu shaw ahaa oo nin dhintay inuu saas ugu dul ku dulbaabay ma aheenay dhahan marka anaga laakiin iyo Soomaali markaan hadlayno noo aan dhahnaa sayidku wuxuu reflect gareynayay dareenka iyo dhaqanka Soomaaliyeed iyo gumeysiga meesha uu dhigay umad Soomaali marka wuxuu tiriyay adaa Kofil oo jiitay dunida joogayna jahannama la geeyo hadda aqri u jeeday yani dadka ka horeeyay oo online uu leeyahay oo aan dilnay u sheeg wax meeshan ka jira Daraawish xoogga ilaada u sheeg waxbaan lagu jakaareen dhe wixii dhan wuxuu sayidku marka tilmaama si yani detail ah
faafahina duulanada ee galaan isay u dilaan iimaalay ka dilaan ay wax dhig ayuu ku dhex jiraa gabayga hadda virus gabayga oo dhan dhigu ka dhaxla ay colaad iyo ya waxaan ay gaalada dhawaa ay u leeyihiin wax waxnimaa waay saas waay markay qoraayaan marka koofil taariikh weyn ee oo taariikhii ee daraawish isay maxamed abdul xasan ay ka tagaanay ay ka mid tahay ay uga tageen afrika oo dhan koofil oo jiitayaan dunida joogayne adiga jidkii lagugu waday jimiclaaneede jahaanamu la geeyo wada akhiro jahaane nimankii jannuu kacay warbay jiriin ishaleeye kuwaase naarta joogiyo markaad jannaanadii gaadhid siduu eebbahay ku jirabay mari jawaabteede taraawiish jigraar nagama dayntaniyo jerkidhe jigta weerar bay goor marka anagu jifeeyeendhe ingiriis jabiyo waxaa ku dhacay jaciyo baaruudde weligiis ba waa lagu jabshaa jiliib dhigduulaandhe haddaan lays tikraaray tolkay laga jil roonaadhe waxay noo junjunteen waa jamaashadiniine anigana jigreeyaa ilay shalay jahadkidhe jeeniga hortiisay rasaas igaaga jiideendhe jidhaayabay ilaa dhicin jili afkoodiidhee